مشروع أنا يتابع جرينتي سيسك كاشرين يعني دولة فدرة على كصومالية هي دولة جبلات كجلم ودك سلامات كان إيمال جرين يعني دولة ده النرويج يسويسرلان أي واحد ما أنت لقح دقي وزير كحيين لا وزارة ده هولها جود يعني ما هقولها جلم ودك يا مامل كدق ماله هبيو ماذا شاء الله يحلق مشروع عن أي واحد وهرينك الله يقدم إياه دق ماله هبيو اسمه أحمد عبد الله aad baan maanta ugu faraxsanahay in munaasabadan dhagax dhiga xafiiska dawladda hoose ee lagu dayactiray lagu ballaarinayo oo iska kaashadeen dawladda federaalka Soomaaliya dawlad goboleedka Galmudug dawladda Norway iyo dawladda Switzerland aad baan uga mahadnaqaynaa hadii aan nahay maamulka degmada Hobyo انتي كسو قيب قادتي ان بلارنتا يدياعترك حافيسك الدولد هوسي دقمد هوبيو ان رنتي وان اوما هنقينا مركله ان وحي تنينو نغدون تا ميل ان كردسنو دولد وناقة ووشاقين الشعبك ان نبادا ايوهور مركة دالك سوماليا قيب كنغوتا تنقل مدو قيب كنغوتا tan degmada hubiyana qayb ka noqota baahida aan qabno horumarinta dawladnimada xafiisada dawladda runtii aad bay u badan yihiin magaalada way sii badanaysa degmada deegaanadaas hoos imaanayaan runtii tan iyo mid la mid ah ay u baahan yihiin wasiir ku xiyanka wasaaradda arrimaha gudaha dawladda galmudug axmed ismaal aadan qooje ayaa isna ka warbixiyay mashruucan iyo cid ay iska kaashanaysa maanta mashruucan aan ka dhagax dhigayna halkan oo ay iska kaashanayaan dawladda federaalka iyo dawladda Galmudug ayna iska kaashanayaan dawladda Norway iyo Switzerland oo ay mashruuc afanka sabixinayaan aad baan ugu mahadcelinaynaa intee ka qayb qaadatay intii soo agaasintay arintaas maanta xafiiska degmada Hobyo dhagax dhigiisu aad iyo aad buu ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta meeshan ka dhagax dhigno looguna adeegi doono bulshada qaybaheeda kala duwan aad iyo aad ayaan u mahadsanahay intii ka qayb qaadatay intii arrintaas soo hagaajisay wasiir ku xigeenka wasaaradda dawladda guud ee Galmudug Khalid Cabdi Yuusuf ayaa isla sheegay in mashruucan la yaatirka iyo dib u dhiska dhismaha xarumaha maamulku ku shaqeynayo ay ahamiyad gaar ah u leedahay dawlad goboleedka Galmudug ay uga mahadcelinayaan dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawladaha ka caawiyay isagoona ugu baaqay maamulka degmada Hobyo inay bulshada ugu adeegaan waxaanu isugu nimid dhagax dhigan dawladda hoose loo sameynayo degmada Hobyo mashruucan oo iska kaashadeen dawladda federaalka ah iyo dawladda Galmudug ayna maal geliyeen dawladda Norway iyo dawladda Switzerland waxa farxadno aanan maanta ka soo qayb galno idin kala soo qayb galno dhismaha degmada Hobyo farxad weyn bay noo tahay waa dawladnimo waa horumar waa amni waa meeshii bulshada loogu adeegahay hadaanay jirin meel bulsho loogu adeego bulshadaas waxa la oran karaa dawladnimadii ma gaarin annagoo ka duuleyna baaqi madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye waxaan maanta halkan u nimid inaan dhagax dhigno dhismaha dawladda hoose ee Hobyo waxaan leenahay Ilaahay baa mahad leh nagu simay inaan maanta goobjoog u noqono soo dhawaada Cabdirasaaq Maxamed Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya degmada Hobyo